dagaal u dhexeeya ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Bakool. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise. Dagaalyahanno hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku bilowday madaafiic waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada dawladda iyo kuwa howlgalka midowga Afrika ee ATMIS ku leeyihiin degmada Waajid ee gobolka Bakool. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Waajid ayaa sheegay in saldhigga la soo weeraray ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 206-aad, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidanka ururka 206-aad, guutidiisa 9-aad, qaybta 6-aad iyo kuwa ATMIS ayaa madaafiic kala duwan u adeegsaday xubnihii soo weeraray, waxaana saraakiisha ciidamada dawladda ay sheegeen in madaafiicdaasi ay dhimashay dhaawac ay ku noqdeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in xaaladda maanta ay tahay mid deggan, hase yeeshee ciidamada dawladda ay duleedka degmadaasi ka wadaan howlgallo kala duwan. Deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba gobolka Bakool ayaa waxa inta badan ka dhaca weerarro soo noqnoqday, kuwaasi oo ay Al-Shabaab ku qaadaan baraha kontarool ee ciidamada dawladda Soomaaliya iyo weliba kuwa howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga ee la soo gaabiyay ATMIS ay ku leeyihiin. Ismaaciil Bariise, Telefishinka Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.